waa xero lagu xanaaneeyo digaaga oo ku taala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Dhalinyaro wax ka baratay jaamacadaha dalka ayaa la yimid hal abuurkan si ay u soo kordhiyaan wax soo saar waxtar u leh bulshada. Barnaamijkan waa mashruuca dhaqashada digaaga. Runtii waxa aan aragnay baahi weyn in ay ka jirto xagga dhaqashada digaaga. Haddii aan Soomaalida nahay, waxaan aad u isticmaalnaa ukunta digaaga, hase ahaatee haddana dhaqashadeeda aad ayay inoogu liidataa. Markii aan baahidaas aragnay kadib, waxa aan nahay wiilal dhalinyaro ee waddanka wax ku soo barbartay ee aan weligood aan ka dhoofin. Inta aan fikirnay ayaan waxaan sameynay mashruucan. Runtii waxaan rajaynaynaa baahi badan in uu dabooli doono. Waxa aan ka soo bilaawnayna waxa uu ahaa kartoon. Kartoonka markii aan ku guuleysanay kadib, waxa aan u gudubnay inaan sameyno kumusaata ayaan ka sameynay. Mashiin isu dheeli tiran, qalabkiisna u dhammaystiran yahay. Asigoo dhowr nooc aan sameynay, waxaa ka mid ah asigoo 100 ukun qaadayo, sidoo kale waxaa ka mid ah 400 ukun asigoo. Magaalada Muqdisho aad ayaa looga isticmaalaa ukunta iyo hilibka digaaga. Wax soo saarka digaaga ee gudaha dalka oo yar dartiis, dalabku badankiisu waxa uu ka yimaadaa waddanka dibaddiisa. Sidaas awgeed, dhalinyarada la timid hal abuurkan mashruucan dhaqashada digaaga waxay ugu talagaleen in intii karaankood ah ay buuxiyaan baahida taagan ee ku saabsan ukunta iyo hilibka digaaga. Waxa aan rajaynaynaa dhalinyarada Soomaaliyeedna inay ka faa'iideysan doonaan. Had iyo jeer waxaan rabnaa inaan caawino cid waliba u baahan barnaamijkan oo kale inaan gacan aan ka siino. Kaliya mashruucu hadda waxa uu jiraa muddo dhowr bilood ah, hayeeshee waa bilow fiican, iyadoo ay ku taamayaan mustaqbalka in ay si dhammaystiran u haqabtiraan baahida suuqyada gudaha ka jirta. Waxa aan ku boorin lahaynay dhakhaatiirta iyo ganacsatadaba xoogga inay saaraan barnaamijkan dhaqashada digaaga. Sidoo kale, ukumaha badanaa hadda waxaa laga keenaa dibadda ayay inoogu yimaadaan. Taasina waxaa sababtay lama helin ukun ku filan waddanka in uu soo saarto. Dhalinyarada mashruucan waxa ay u adeegsanayaan mashiino casri ah oo sahli kara in si fudud iyo waqti gaaban lagu helo ukun iyo digaag fara badan. Sidaasoo ay tahay waxa ay hal abuurada mashruucan noo sheegeen in ay ku tala jiraan mustaqbalka in ay soo kordhiyaan mashiino suurtagelin kara in wax soo saarku uu intani ka sii ballaarto. Cunooyinka digaaga la siiyo inta badan waa 3 nooc waaye. Hadda waxaan maraynaa qaybtii koowaad oo 2 bilood ugu horreysay la siinayay. Waxaa la isugu dardaraa galey, masago, buunsho, kaluun shiidan, lafa shiidan iyo cusbo oo mid kasta ay leedahay. In la xoojiyo mashruucan dhaqashada digaaga waxa uu sahlayaa in la helo ukun iyo digaag lagu xanaaneeyo gudaha dalka, lagana gudbo baahidii keenaysay in dibadda laga soo dhoofiyo. Sidoo kale waxa ay fursad shaqo abuur u tahay dhalinyaro badan oo iyagana qoysaskooda dhaqaale ahaan kaabaya. Amiskan hadii uu sii socdo, dhalinyartu ay ku dhiiradaan, 75% dhalinyarada Soomaaliyeed waa shaqo la'aan. Sidaas daraaddeed waa barnaamij fudud, u baahan oo keliya waqti in la geliyo si GDP-ga waddankana ay kaalin muhiim ah ugu qaadato. Awais Xaaji Nuur, Goobjoog, Muqdisho.